laftagareen hay mayba oo ku wajahayna maaragtay kismaayo uso onay maaragtay nimankii oo uso hostis roogay no maaragtay uso ka adeegday oo walba si way uso meelasay uso ungwed oo uso leeyahay labaan xasiin ku galgaliyay Ahmed Madoobe Ahmed Madoobe laftagareen maaragtay mukuna asan maaragtay maana maaragtay mukuliid laakin laftagareen mayba leeyahay Ahmed Madoobe maaragtay in sheegal siin jeeyay Hassan Abdunuur iyo Hassan Eelaay xilibaan asaas la siin ku yeelay Ahmed Madoobe siin ku lahadalay Ahmed Madoobena qorsho may ballan waday oo loo ku gada fadaha laftagareen doorashada kismaayo iyo garbahaare maadaama yahayti doorashada kulli kismaayo la ku weelay abtagaani ko lahadalay farmaajo adina walaaqi fadaas oo xilibaane oo baydhabo ku fadaaso kasiye maaragtay hakiin biyan adina lamadun lang meelasay hayin gubi waa dadkii baydhabo oo gadadeen oo hagubeen oo maaragtay in sheegad waa jo af duubeen oo magaalada inta shacabkii oo leeyeen ku damaqiiqa dilil lahaayeen iyo kismaayo lanweed Ahmed Madoobe marka taasay maaragtay to usku gadamaaso mise us ogolaado ma ah laakiin may basin sheegay aboo sharo ahaa madan wal dhegdhega ay ku damba Hassan Eelaay isku dhaafa Hassan Abdunuurna oo us kismaayo wal ku nagada maaragtay inta batay in karaaraya hadda sin sheegahay isku dhaafa Hassan Eelaay isku dhaafa Hassan Abdunuur isku dhaafa hoob maaragtay in sheegada lan iyo weedan kismaayo wal ku nagada inta wal in karaaraya marka way is lugooyahay beengan nis sheegahay rubaay beengan nis jilahay mayba sin sheegay bariyay intii luguuriyahay oo baydhabo lugu galbiyahay oo kismaayeen lanweed lankii Hassan Abdunuur leera iyo Hassan Eelaay oo laftagareen usu walsii way hostis roogeen iyo meelasay lanweed may banale leeyah maarka xilbanaan la Hassan Eelaay Ahmed Madoobe siin ku lahadalay marka natiijada eber umay ballaha maaragtay wasiiradii ay walaalan halaasasi meelasay roogan laakiin kismaayeen wali ha ku helayaan male mise dadka hordhaan walansiidi oo maaragtay dadkaasi matalayaan meelo inteeda ku biida dadkaasi ay galay intaasan sheegay laftagareenna intaasayna ogaada